wacan oo wanaagsan daawade meel walbo dunida aad ka joogtid ku soo dhawaaw xalqadii 66aad ee taxanaha howlgalka gudaha. xalqadii 65aad waxay inoogu dhamaatay Jalaal oo saaxiibkiisii qudrad nolosha ku aasay misana qabri gali isagoo nool xilli uu murugaysna Jalaal misana uu ka xuma in saaxiibkiisii oo nool uu qabri galiyay. haddaba xalqada 66aad waxay ka bilaaban doontaa Jalaal xayskiisa iyo wiilkiisa oo meel carwo ah joogan ama supermarket oo ay ka adeeganayeen labis iyo waxyaabo noocaasna ay ka iibsanayeen. wiilka ayaa si lama filaan ah loo afduuban doonaa waxaana afduuban doonaan ciidanka qudrad oo xilli hore ku soo dalbaday waana ka hor inta aan godka la gelinin ayuu qorshahaasi maganaa. haddaba wiilkii yara ee Mustafa ahaa uu Jalaal dhalay meesha ayaa lagu afduuban doonaa. markii la afduubto hooyada ayaa afka laba taagi doonto misana aad u walwali doonto. ninkeeda ayay soo wacaysaa misana waxay u sheegaysaa in wiilkii la afduubtay. Jalaal ayaa aad u murugoon doona kadibna si lama filaan ah ayuu qabrigii dib ugu soo laaban doonaa si uu qabriga uga soo saaro ninkii qudrad ahaa sababtoo ah ciidankiisa ayaa wiilkiisa afduubteen. haddii qudrad la soo diin waayana wiilka way u dhamaanaysaa. marka Jalaal wuu ku qasban yahay inuu qudrad badbaadiyo si uu wiilkiisa u helo. Daawud ayuu wacayaa ciidanka soo celi ayuu leeyahay. geeriyaashii ayaa lasoo kala fireynaya dibna waa loo soo noqonaya qabrigii ayaa dib loo faagaya. nasiib xumo qabrigii kumayba jiro ninkii qudrad ahaa ee hadda dhow qabriga la geliyay way ka wayn doonaan waana arrin aad uga yaabin doonto Jalaal iyo ciidankiisaba. dhanka kale taliye Yuusuf oo xafiiskiisii shaqada iska jooga ayaa loo soo sheegi doonaa in Jalaal wiilkiisii la afduubtay xaaladana qasan tahay supermarket u dhowna laga afduubtay. haddaba taliye Yuusuf ayaa amri doonay mid ka mid ah ciidanka caawa shaqada ku qoran in kiiskani lagu wareejiyo uuna baaris ku sameeyo waxaana kiiskaasi lagu wareejinayaa Marti si uu arrinkaasi u baaro. muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jalaal iyo ciidankiisii oo wada yaaban maadaama qabrigii ay ka waayeen ninkii qudrad ahaa oo hadda dhow ay ku duugeen. haddaba wax yar kadib waxaa usoo dhici doona taleefaan meesha uu qudrad kaga tegay. Jalaal taleefaankii ayuu qaban doonaa qudrad ayuu ku jeesjeesi doona Jalaal wuxuu dhihi doonaa aakhire ayaan kaa soo wacay ee adduunyada kaama soo wicin maadaama aad adiga nolosha igu dugtay sidoo kaleetana 40 maalmood ayay kasoo wareegtay dhimashadayda. waa hadallo jeesjees ah misana waali u dhow uu qudrad ku hadlay ileen qudrad hadallada noocaas waa lagu yaqaanay. haddaba Jalaal ayaa dalban doona in wiilkiisa loo soo daayay taasi bedelkeedan isaga nafsadiisa uu horo ama lacag wuxuu rabo qudrad uu sheegto. qudrad ayaa dhihi doona haddaan ooy ku dhaha waa inaad oysaa haddaan qosol ku dhaha waa inaad qososhaa haddaan isug ku dhahana waa inaad isugtaa. hadeer waad isugaysaa oo waqti ma hayo wixii aan dalban lahaa hadeer ma sheeganayo waan kasoo fikiraya isug ayaa la leeyahay Jalaal. Jalaal ayaa aad u ciilishoon doona maadaama lagu jeesjeesay. qudrad markii uu taleefaanka ku damiyay ninkii Jalaal ahaa wuxuu la tashan doonaa gabadhii Handaan ahayd wuxuu u sheegi doonaa inuu rabo inuu Maleekana soo afduubto oo Mustafa kaliya uusan anficinin. kadibna markuu Maleeka iyo Mustafa isla soo afduubto isla qabsado ayuu Jalaal rabaa inuu xujeeyo oo dhaho kala dooro labadan cunug aad dhashay midkeen dilaa midkeesa dhaafaa oo kuu soo fasaxa. qorshaas ayuu damacsan yahay qudrad waana qorshe aad u halis u ah. Jalaalna nafsadiisii su'aasha ugu adag noloshiisa la weydiin doono waana la gaari doonaa qorshaas laakiinse waxaana la tusayaa Serbi oo dusha sare ka dhageysanayo qudrad iyo Handaan wada hadalkooda. Serbi ayaa aad oo la yaabi doona ninkan qudrad ah qorshaha uu damacsan yahay markii ugu horeysana wajigiisa uu arkay. kadibna waxaana la tusayaa muuqaal xusuus ah qaabkii qudrad uu qabriga kaga soo baxay iyo qofka badbaadiyay. muuqaalka xusuusta waxaana lagu tusayaa markii uu Jalaal nolosha ku doogan ninkii qudrad ahaa uu meesha isaga soo tago. Serbi ayaa luuq meeshana ka soo bixi doona ileen wax dhan meeshuu kaga jeedo waa muuqaalka xusuusteena laga sheekeynay. Serbi markuu soo baxo wuu soo ordi doonaa badiilkii meesha yaala ayuu qaadan doonaa wuxuu isku dayaa inuu qabrigii faago uuna qudrad badbaadiyo laakiinse wuxuu arkayaa dhaban cas iyo saaxiibkiisii oo soo ordayaan misana rabaan inay badbaadiyaan qudrad. markaas Serbi badiilkii uu iska tuurayaa meeshii uu markii hore ku dhoomanayay ayuu ku noqonayaa indhaha ayuu wax ka daawanayaa. dhaban cas iyo saaxiibkiisii sida u soo ordayaan badiilkii meesha yaala ayay qaadan doonaan misana qabrigii ayay faagi doonaan waxayna soo badbaadin doonaan ninkii qudrad ahaa.
qudrad ayaa aad iyo aad ugu mahad celin doona dhaban cas maadaama uu badbaadiyey. dhanka kale qudrad wuxuu dhihi doonaa dhaban casow haddii aad adig i badbaadin lahayn xitaa jalaal wuu soo noqon lahaa isaga i badbaadin lahay. kadibna taleefaan ayuu dalban doonaa ninka qudrad ah, taleefaan ayay siin doonaan. wuxuu qudrad la hadli doonaa ciidankiisa ayuu la hadli doonaa. wuxuu leeyahay cunugii ma soo afduubateen? haa ayay dhihi doonaan. kadibna serbi ayaa yaabay, wuxuu leeyahay cunugan lasoo afduubta waa cunugii. dhaban cas iyo saaxiibkiis xitaa way yaabayaan, cunuga lasoo afduubta ma fahansano. kadibna wuxuu ka codsanayaa ninka qudrad wuxuu dhaban cas ka codsanayaa in sanduuqa oo eber ah godka lagu celiyo misena sidiisii loo doogo, taleefaankana meesha lagu doogo. kadibna qudrad meesha wuu isaga soo tagi doonaa. dhaban cas iyo saaxiibkiisana sidii ayay yeelayaan, meeshii ayay sanduuqii eberka ku doogayaan. waana muuqaalka xusuusta meeshaas ayuu ku dhamaanaya oo jalaal markii uu soo laabto qudrad inuu meesha kasoo faago isku dayo wuxuu ugu imaaday hadaay aan kasoo sheekeynay qabrigii oo eber ah. muuqaalka xiga waxaana la tusayaa serbi oo taliyihiisi yuusuf wici doono, wuxuuna u sheegaya wuxuu indhihiisa ku arkay dhegihiisana ku maqlay. haddaba tali yuusuf ayaa yaqiinsan doona misena u caddaan doonto in wiilkii jalaal ee la afduubtay uu afduubtay ninkan qudrad ah. xitaa serbi isagana meeshaas ayay kaga caddaan doontaa oo wuxuu leeyahay kiis afduub ah ee hadeer la isoo gaarsiiyey oo wiilka jalaal ah. marka qudrad unbaa afduubtay, sheekada serbi oo ii sheegta ayaana ii caddaysa ayuu dhihi doonaa. serbi naftirkiisana halkaas ayuu ka ogaan doonaa. muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa jalaal xaaskiisii oo weli subermarketkii joogta iyadoo walwalsan, waxaana meesha ugu imaan doono marti oo kiiskan loo xil saaray isaga. kadibna baaritaan ayuu bilaabi doonaa, kaamirooyinka ayuu fiirfiiranayaa. kadibna jalaal xaaskiisa ayuu ka codsanayaa bal inay iyadana kaamirada la fiirfiiriso si ay u aqoonsato wejiga qofka wiilka afduubtay. laakiinse ma aqoonsan karto oo ninkii afduubtay dhabarkiisa unbaana la tusayaa. kadibna jalaal ayaa meesha imaan doona, xaaskiisa ayuu dejinayaa. meeshana wuu kasoo dirayaa qolkii oo kaamirooyinka, wuxuu leeyahay aniga iyo askariga ayaa wada sheekaysanayna ee banaanka iska bax. kadibna marti iyo jalaal ayaa meesha ku kulmi doonaan misena isku qiiroon doonaan. marti oo qiiroonaya maadaama uusan aabihiis jalaal caawin karin, qofkii wiilna laga afduubtay. jalaal ayaa cataabi doona, wuxuu leeyahay martiyo wiilkayga ii badbaadi, mustafa haddii aan waayo aniga nolosheeda way ii dhammaanaysaa. martiyo ku dadaal sidaad wiilkayga ku heli lahayd. martina wuxuu wacad ku marayaa luuq walba inuu gali doono, si kastana u baari doono siduu mustafa kusoo heli lahay. dhanka kale daa-uud iyo ciidankiisii way soo ambabaxeen ilaan jalaal ayaa xilli hore soo diray. waxay soo aadeen dhankii gurigii qudrad ayay soo aadeen si ay usoo qabtaan, nolosha ugu soo qabtaan. laakiin jalaal iyo ciidankiisii markay guriga qudrad imaadaan wayba waanayaan oo xilli hore ayuu qudrad guriga iska bedelay, guri kale ayuuna u guuray waayo wuu ogaa in lasoo weerari doono. haddaba daa-uud meesha markuu ka waayo ciil ayaa qaban doono. muuqaalkii xiga waxaana la tusi doonaa ninkii qudrad ahaa iyo handaan oo baawur soo saaran wadadana kusoo jiraan. qudrad ayaa handaan u sheegaya in wiilka jalaal aan waxba la gaarsiin karin, sidoo kaleetana la cabsigelin karin. wiilka marti ayuu inoo yahay, maynana soo afduuban ayuu dhahayaa oo ninka adeer ayaan uga aadanahay maadaama aabiis aan walaal oo kale ahaan jirnay, inkastoo hadeer aan cadownahay. tani waxay caddeynaysaa qalbi wanaagga uu qudrad leeyahay, laakiinse uu jalaal kaliya ciil u qabo. daa-uud markuu guriga qudrad waxba ka waayay isagoo ciidankii hogaaminaya uu iska soo bixi doonaa. intuu wadada kusoo jiro wuxuu soo wici doonaa jalaal, wuxuuna u sheegi doonaa inuu guriga qudrad tagay waxna ka waayay. laakiin jalaal ayaa daa-uud u sheegi doona inuu guriga maleyka aado misena maleyka uu soo wado gurigii jalaalna uu keeno. wuxuu leeyahy gabadhayda iisoo wad, guriga gooniga ee degantahay kasoo wad, waxaa macquula in la weeraro la afduubto, marka guriga keen ayuu leeyahy anigana waan soo socdaa. daa-uud ayaa markaa dhankii maleyka aadi doono, soona kaxayn doono. dhanka kaleeta jalaal intuu wadada kusoo jiro darawalkii gaariga u wadayay ayuu garaaci doonaa misena ku qareeri doonaa, waayo darawalkaasi wuxuu ilaalinayay misena loo xil saaray inuu mustafa ilaaliyo. laakiinse darawalka waa la suuxay, maskaxda lagu dhuftay, sidaasaana mustafa lagu afduubtay, waana mustafihii uu dhalay jalaal. haddaba jalaal ayaa ku qareeri doona darawalkani, wuuna garaaci doonaa, wadada dhexdeeda ayuu kaga soo tegi doonaa xilli ay xayskiisii la jirto, gaarigana wada saaran yihiin. qudrad siduu usoo socda wuxuu imaan doonaa gurigii uu ku noolaa mustafa ee markii lasoo afduubtay la geeyey, ilan guri gooni ah ayaa la geeyey. waxaana qudrad soo daba socda ninkii serbi ahay oo wacad ka maray inuu ogaado halka uu mustafa joogo, ilaan serbi wuxuu ballan ka qaaday
tali Yuusuf oo dhahay ninka qudrad ah aniga dabagalayo meesha uu wiilkan ku qarayna aniga soo ogaanay iga warsug ayuu dhahay. haddaba qudrad markii uu tago gurigii wuxuu la kulmi doonaa wiilkii Mustafa ahay si weyn ayuu u soo dhaweyn doonaa. wuxuu leeyahay aniga adeerka oo kalan ah, aabbaha waa walaalkii oo kale, wax xumaan ah kuuma qabo, mana ku soo afduuban, marti ayaad ii tahay, isdeji, wax cun, wax cab, neebso, seexo ayaa la leeyahay. si wanaagsan ayuu ula hadli doonaa. laakiin wiilka waa wiil cabsanayo, dad aanusan aqoon ayaa soo afduubteen, waxna ma cuni karo waxna ma cabi karo. wuxuu leeyahay iska kii fasax, adiga aabihii cadowgiisa miyataa, iska keyda ayuu leeyahay. ayagoo sidaas u doodayaan ayaa Serbi si dhuumaaleysi ah daaqada kusoo istaagi doona, ilan guriga gadaal ayuu kasoo galay. wiilkii ayaa Serbi arki doona, wuuna farxi doonaa. kadibna amarada uu qudrad siinay ayuu qaadan doonaa, waayaha ayuu dhihi doona, ilan wuxuu ku qancay Serbi aragtidiisi. wuxuu isleeyahay Serbi ayaa ku badbaadinaya. haddaba Serbi ayaa la qaban doona naftirkiisii. qudrad waa nin xariif ah misana maskax badan. Serbi waxaa gadaal biskoole kaga qaban doona ninkii sarkan ahaa ee gacan yaraha u hay qudrad. haddaba halkaasi xarbis ayaa ka dhici doono, dagaal fiir ah ayaana dhici doono, waxaana isdagaali doonaan Serbi iyo sarkan. sarkanna waa gacan yaraha qudrad. markay isdagaalaan kadib dagaalka waxay ku guuleysanay Serbi. Serbi isagoo guuleystay oo tali Yuusuf wici rabo dhihi rabo wiilkii gacanta ayaan ku hayaa, ayaa gadaal biskoolo loogu qabanayo, qudrad ayaana ku qabanay. wuxuu leeyahay Serbiyo waad daashi, ciidankaygii waad dishay, nin tababar fiican leh ayaa tahay, isoo horkac ayuu leeyahay. waa muuqaal shactiro ah. kadibna Serbi sidaas ayaa lagu afduubtay oo gacanta loogu dhigay. muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Maleyka oo eedada dejinayso, maadaama eedada ay walwalsantahay wiilkeedii Mustafana laga afduubtay. ayagoo meesha ku wada sheekaysanayeen oo Maleyka isku dayaysa inay eedada dejiso ayaa Jalaal soo gali doonaa. Jalaal markuu soo galo wuxuu dalbanayaa ninkii Serbi ahay intuu ka baxa ayuu leeyahay, maba oga Serbi in la afduubtay. kadibna Serbi taleefankiis ayaa la wacaya, taleefankii waxaa qaban doona ninkii qudrad ahay. Jalaal ayaa aad iyo aad u yaabi doona, wuxuuna ogaan doonaa in Serbi la afduubtay. Maleyka oo meesha joogta ayaa walwali doonta, walwalkii hore ee walaalkeed la afduubtay wuu kasii ziyaadi doonaa maadaama jacaylkeediina la afduubtay. wuxuu leeyahay Jalaal ma Serbi ayaad dishay. Jalaal oo la hadlayo qudrad wuxuu leeyahay qudradow ma Serbi ayaad dishay, ilan taleefankiisa ayaad haysay. qudrad ayaa dhahayo hadeer ma dilin laakiin waan dili doonaa waxyar kadib. haddaad qof walba iisoo dirtid wiilkaada ayay baxar sii galay, oo qof walba ciidan ha iisoo dirin, aniga iga warsug, waxaan rabaa anaga kuusoo sheega ayuu leeyahay. Jalaal ayaa aad iyo aad u murugoon doona maadaama garabkiisii midig ee Serbi ahay laga afduubtay. Jalaal ayaa wici doona Marti, wuxuu leeyahay Serbi waa la afduubtay, taleefanka Serbi baar, meeshii Serbi lagu afduubtani Mustafa inaan ka helna ayaa macquul ah. markaa Serbi iyo Mustafa waan soo badbaadin karnaa. haddaba Marti markuu taleefanka Serbi baaro laba meel ayuu kala ogaanayaa. markaas ayuu soo wici doonaa Jalaal, wuxuu leeyahay laba meel ayaa jirto, meelna Marti ayaa waxaa lagu afduubtay Serbi, meelna waxaa lagu afduubtay Mustafa, oo laba meel ayaa lagu kala hayaa. marka aniga meeshii Serbi ayaan aadayaa, waxaa macquul shirqool in la ciyaarayo oo ninkan qudrad ahna wareerinay. marka meeshii Serbi aniga aadayay, aaba Jalaalow adigana meesha Mustafa aad ayuu leeyahay. Jalaal iyo ciidankiisa way soo ama bixi doonaan dhanka meesha Mustafa oo Marti u tilmaamay ayay soo aadi doonaan. Martina wuxuu soo wajihi doonaa dhankii Serbi lagu afduubtay si uu soo badbaadiyo. ninka qudrad la dhaho waa nin aad iyo aad u maskax badan, wuxuu fahmayaa Jalaal talaabooyinka uu soo qaaday, dhammaan dadka u shaqeeyaan oo dhan uu fahansan yahay. marka laba meel ayuu kala sameeyay, wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro uu wareeriyo, kolba meesha tagaanba ay wax ka waayaan. sida awgeedii qorshe weyn ayuu sameeyay. markaana ciidankiisa ayuu dhahay qorshihii aan ugu talagalay ma ii diyaarsayn. qorshahana lama oga, xalqada dambe lagu ogaan doonaa. kadibna waxaana la tusi doonaa qudrad gacan yarihiisa gaarka ee sarkan oo ilaalinayo booskii uu Serbi lagu afduubay, sababtoo ah qudrad iyo Serbi isku meel ma joogaan. qudrad meel ayuu Serbi ku xareeyay, kadibna uu soo baxay meel kale ayuu aaday. meeshuu Serbi ku xareeyna wuxuu u xil saareen gacan yarihiisa qaaska ee sarkan ah. sarkanna wuxuu ceel u qabaa Serbi maadaama uu garaacistii iyo feerka isdagaaleenna Serbi ayaa guuleystay. sarkan marka wuxuu rabaa inuu Serbi dilo, si qorsheysan uu ku dilo. wuxuu rabaa inuu dhahay Serbi uu iga faktay, anna xabad ayaan ku dhuftay, sidaasuu ku dhintay inuu dhaha. marka sarkan wuxuu imaan doonaa qolkii uu Serbi ku xariisnay, wuxuu dhihi doonaa aniga adiga ciyaartayni qabiyo waay, ciil ayaan kuu qabaa, waad i garaacday, marka qorshe ayaan kugu dilaya ayuu leeyahay. qorshahaasoo ah markuu taliyahayga qudrad i weydiiyey oo idhaa maxaad Serbi u dishay,
waxaan leeyahay inuu fakto isku day sidaasan ku dilay Serbia qorshaha aan kugu dilay bal ka waran ayuu leeyahay Serbia ayaa aad iyo aad u naxay maadaama ninkan maskax uu ciyaaray Serbia uu xirxiran yahay kursi ayuuna fadhiyaa biskoolad ayaana lagu hayaa xabadda waa lagu dhufan rabaa wuxuu sameeyay male muuqaalka xig waxaana la tusi doonaa martii oo dhankii Serbia yimid qolkii Serbia lagu afduubtay ee uu ku jira ayuu soo dhawaaday martii naftarkiisii qab waa la qabtay ciidan ayaa hareerayeen intuu Serbia badbaadi isla isaga naftarkiisii baxar ayuu galay oo ciidankii kale ee sarkan u shaqeynayeen isagana qudrad oo wada maal lahayn ayaa isagana afduubtay meesha ayuu baxar ku xalqada halkaas ayuu ku dhamaanaysaa martii oo baxar ku jira ciidankiina dhexda ka galay oo xub lagu hayo Serbia oo isagana la dil rabo qolka lagu dhex dil rabo ninkii sarkan ahaa oo dil rabo Jalaal oo ciidankiisii qayb kamid watay dhankii uu martii u tilmaamay Mustafa lagu afduubtayna aaday qudrad oo ciyaara fiican ciyaarayo dhinacna Serbia ayuu ku afduubtay dhinaca martii ayuu ku sharqoolay dhinacna Jalaal iyo ciidankiisii ayuu meel eber u diray haddaba xalqada halkaas ayuu ku dhamaan doontaa qudrad oo xalqadan ku xarakeeyay aad iyo aad ugu xarakeeyay xalqada 66 ee taxnaa howlgalka gudaha adaamantodan habeenka talaado soo galayso standardka ku xiran waaye intaas ayuu ku dhamaatay waa maasantii daawadayaasha qiimaha badan oo billahi tawfiiq assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh